maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug ayaa maanta u fariisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysanaa deble boliis maxamed baryeere daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada matabaan kuna eedeysan dil matabaan loogu geystay 30-4 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex deble boliis sharmaake cilmi maxamuud. Daafurka fadhiga maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug gaashaan la dhexe cabdulaahi abuukar xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-4 marxuum deble bool 26,089 sharma arke cilmi maxamuud ina muraayad cabdi 30 jir ah ku dhashay matabaan ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga matabaan. Waxaa kuu furan 3 jawaabood middood: falkaas waa galay, ma gelin, doodan ka qaba. Eedeysane deble booliis maxamed baryeere daahir oo ka jawaabaya weydiinta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada galmudug ayaa sharaxay sida gacantiisa ugu baxay marxuumka geeriyooday. Siduu falku dhacay waxa waaye reelkii iyaga isaga iyo yarka loo askariyay oo jooga xaafadda taliya xigeenka aan ugu tegey. Yar kale cabdi axmed cali dhowr raal liiraa waa askari ka tirsan saldhigga xaafad. Markaa uu ila tegey si fara ciyaar aniga aan u qaato aheen ee qoryo igula boodeen ay igu qabteen anigana qorigii markaasaa la baxay oo ku qabtay. Kadibna qoryihii waa kala diinay oo qoryihii qabashadii dibdhigisaa sameyn waa iska diinay. Caag meel xaggoo kalaa ka duruqsan yaallay baaway dhaheen yar ka dhimaa yar kaleeto meesha way fadhiyeen way ku qayilayeen soo qabo caag yaa doona. Qoriga aniga furitaan kumaana ogeyn, waqti aan furayna maana ogeyn, inuu xiran yahaan u weysto inuu furay maanahiis. Markii taa caagii aan soo qaaday salliga aan soo ag dhigay antilaabtiku aan soo qaado salliga hore u gal aan maagay jilibkan aan sii laabaa xabadda bam teedaa ka warhela inay qorigayga ka dhacdayna maana ogeyn. Markaas qori kale inay ka soo dhacdayna maana ogeyn. Aniga ruuxiga waa ku naxay, qoriga gacanta ku hayo uga faniina xaggoo kale ku dhacay waa kala buudnay. Marxuumka dhinta maaha yarka kale isagana wuu buuda 4 tilaabo gadaal u buuda. Waxay aheedaa war qoriga xabadaadi ka dhacday, qorigiga fiiriyey ammaankiisu wuu furan yahay. Markaas arkay walaalkay waa ku booda aniga marxuumka dhintay naxariista janna allah siiyey. Sharmaak xabad ma kugu taal meel ay markaas aga taalana maana ogeyn. Lugteeda midig hoostiisa saas u gelshay saa korkayga ku qabtay lugteeda midig dhiigu ku socdaa arkay marxuumka in xabadda ku taallo indhihiisa ay rugmadeen. Markaas aniga waa aan dhigay marxuumka qorigana barta uu yaalla kamaana qaadin xaafadana saldhigga wax yari u jirta saldhiggaa toos u soo abbaaray taliya xigeenka iyo askarta joogtaana ugu imid falka saas u dhacay. Xeerareeyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug gaashaanla sare cabdulaahi maxamed muuse kaysey ayaa isla maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysta deble booliis maxamed baryeere daahir isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha waa booliis, waa ciidan, waa ciidamada qoolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo tababaray bulshadan inay la dhaqmaan amnigana ay sugaan. Falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 4-3-4 waxaa caddaynayso qorigu wuxuu leeyahay shuruudo. Marka ugu horreysa qorigu waa in qasilada lagu xiraa, waa in xabadda la raaciyaa, waa in ammaanka la furaa. Qori intaas ay u dhammaystiran tahay falka uu galo waa falkas ah, ma aha kama. Sidaas awgeed annaga badin meena dooda maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa waxaan ku soo eedeenay aayado iyo qodobo noogu xusan eedeen in la waafajiyo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareer geystay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qisaastii uu u geystay allah unaxariistee marxuumka dhintay oo dil toogashaa lagu xukumo. Abukaate Xalane oo dhankiisa duray habka dacwad oogista xafiiska xeeraalinta maxkamadda ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinaya qiraalka eedeysanaha iyo qaabka u dhacay dilkan uu geystay loo fududeeyo ciqaabta. Wuu ismaan dhaafaya, wuxuu isku maan dhaafayaa waxaan wax ka qoray ko wuxuu wax ka qoray marxuumka aabiis allah unaxariistee. Marxuumka aabiis goobjoog maba ahaanba, ma taagnayn qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay uu taagan yahay uu arkaya wax laga qori karaa. Marxuumka aabiis maba taagnayn, laakiin waxaa laga qoray wiilkaaga ma dhintay, ha xabad ma ugu dhintay, ha kasoo gudub. Waxaan wax ka qoroo yiri labada eedeysan, haddana wuxuu yiri mid ka mid ah goobta ma jooginooyi kii kale si maldahan. Haddana wuxuu ku yiri eedeysanaha wuxuu ii sheegay in xabadda ee ka fakatay. Marka qiraalka meesha lagu qoray iyo waxa lagu dhisay baarista iyo
هذا واحد كقرن مدن قدومي وواح إزديه سمرن هابابسون ساس دراد هذا مدن قدومي وحياة مقاعد ليس أوليس وقبيع لكن محكمة الوقت جاء أباها تنسين دهنا وإيرل كإيرة هذين إيرلان كلا كلهم أنا قرينا وحنا كوجا جبينا يا محكمة شرفت له كيس كانت إنه يا كيس كما أفر بقول أفرتن إيشن أنا لقوا عقاب كرين أفر بقول صدني أفر محكمة القرآن كايلا كلام حسن تام محكمة gunaanad ka garmaqalka ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaybta galmudug gaashaan la saaray Cabdullaahi Abuukar Xasan oo soo xiray fadhiga maxkamadda waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee gungaarka dacwadan maxkamaddu markay dhageysatay dacwada eedaysane Dable 26202 Maxamed Baryare Daahir 19 jir ah ina Faadumo Cabdullaahi Odawa ku dhashay Mataban ka tirsan saldhigga booliska Mataban maxkamaddu markay dhageysatay eedii uu soo jeediyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay maxkamaddu markii ay dhageysatay marqaatiyasha eedaysanaha sara ku xusan midna ay su'aalo u weydiisay maxkamaddu markay dhageysatay difaaca abuukaataha eedaysanaha sara ku xusan maxkamaddu markay aragtay dabi muujintii eedaysanaha uu ku geystay dilka oo ahayd qore AK-47 ah iyo gumacii risaastii ku dhacday marxuum X Dable Sharma Arke Cilbi Maxamuud dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Bol 26202 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo eedeeyay isla markaasna ay ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum X Dable 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud soo donjir ah inta uu ka bixinayana uu xirnaanaya laba sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcan